Ururka horumarinta caafimaadka gobolka Tugdheer ee Ahdu ayaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah ka fuliyay degmooyinka Xaaji Saalax, Duruqsi iyo deegaanada hoos yimaada. In ka badan 300 qof ayaa ka faa'iideystay barnaamijka Heel Caafimaad 4 oo ururka Ahdu uu ka fuliyay degmooyinkaasi. Gudoomiyaha ururka Ahdu, Roble Xasan, iyo xubno ka mid ah ururkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan caafimaad ee ka fuliyay degmooyinka Xaaji Saalax iyo Duruqsi, waxaana u mahadnaqeen cid kasta oo ka taageertay hawshan. برنامج لما قاع بحي هي العافيمات أفر وبرنامج كيس أفراد يعني فلينه وكان عمان توجهنا برنامج كان وحكي كوبية هاي نختار كي شيبار كي إن دودي إيه وحن آدي آدي قوم هاد علينا أنا مرة با إيه أنا كا قوم هاد علينا قدوميها كان عدا ألفا عبد الغني إبراهيم حسن سدوا كلهم قوم هاد علينا يسكدوها عافيمات قبل كتقدر آدي علم ديرية sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa all medical wholesalers ee buraca ku yaala ee dawooyinkan soo siiyay ee shaybaarkan soo siiyay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waayo la'aantood ma aanan ka dhaqaaqnay halkan maanta inay qashinka si wanaagsan isugu gubaan in goobaha maxayteey suuliyada oo kale iska nadiifiyaan hadii nadaafadda oo faamil qoyska oo la ilaaliya waxay maxayteey qayb ka tahay caafimaadka inta cudurku ku jiraana oo inta qashinku ku jiro magacaygu waxaan Cabdi Salaban ka tirsan ururka horumarinta caafimaadka Ahdu maanta waxaan u joognaa degmada Xaaji Saalax waxaan u soo baxnay Heel Caafimaad 4 waxaan imika sheebaarkeeda hayo anigu aan ku qoranahay waxa weeyaan serology sectionkii baan joogaa kulli dalku waajibaad baan ugu nugleeyahay anaguna xuquuq baan ku leenahay anagu waajibaadkii gudaneyna oo horumarinta caafimaadka gobolka qura ka jira aanu hanay waxaan u garanay maanta inaan soo gaarsiino adeega caafimaad adeegyadan deegaanada degmooyinka Xaaji Saalax iyo Duruqsi waxaan halkan uga mahadcelinayaa Ahmed Khabadli Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hawsha noo fududeeyay ee maanta si wacan hawsha noogu socoto mar labaadka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Xargeeyi oo dawooyinkan noo fududeeyay noona ogolaaday wasiirka caafimaadka iyo isuduuha horumarinta caafimaadka gobolka Tugdheer Aadamaley kulli shaqo soo aman ku socotaa alxamdulillaah rabbil caalamiin aad u mahadsan ururka horumarinta caafimaadka ee Ahdu inuu ugu soo deeqay tabarucaad daawooyin shaybaar diktoorkii wuxuudii isku dhameystiran oo uu soo socday masaafo aad u dheer oo ah ilaa Burco iyo degmooyinka ku yaala xuduudka markaa degmada Duruqsi waxay ka mid tahay degmooyinka xuduudka Burco la leh waxaa yimi shaybaarka oo ka faa'iideysanaya daawayntan dadyowga ku xeeran degmada Duruqsi ee magaalooyinka u dhowdhowa dadka halkan fadhiya dhamaantood waa loo shaqeynaya sidan oo kale waxaan u shalayta ugu shaqeynay degmada Xaaji Saalax oo iyana dad intan oo kale ah oo Xaaji Saalax iyo magaalooyinka u dhowdhow ay ka mid yihiin aan ugu shaqeynay dawladda hoose ee degmada Xaaji Saalax sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oo aan meesha ka maqnayn gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiqani Ibraahim Xasan sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Tugdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye oo naga qaabiliyay qaybta ugu ballaaran daawadan aynu dadka ku daweynayno cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay contribution-ka ururku fuliyay ee daawooyinka hadday tahay daawooyinka hadday tahay qalabka shaybaarka haddii ay tahay gaadiidka iyo haddii ay tahay shidaalba inta waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa mayorka magaalada Burco Xamed Muraad oo isnagana qayb qaatay sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa isduwaa caafimaadka Aadan Cilmi Diiriye oo isna daawooyinka ka qayb qaatay sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa gudoomiyaha jaamacadda Alfa oo isaguna qayb lixaad ka qaatay barnaamijka intiisa badan waxaan agaasimaha guud ee ururka Ahdu waxaan maanta ku suganahay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Dalbeer Hoostagta waxaan ku jirnaa shaqadii anoo han qaabilsanay qaybta Cyber Collectionska waxaan mahadcelinaynaa dadka deegaanka guud ahaan iyo dadka ka qayb qaatay barnaamijkan cid kastoo si kastaa uga qayb qaatay waan mahadcelinayaa alxamdulillah ilaah subxaanahu wa ta'aala mahadow dhan sugnaatay hawlaha wax kasta sidaan u baahnay bay noogu socdaan anigu qaybtan qaabilsanay aan joogaa waxa weeye qaybta registration-ka ama diiwaangelinta bukaanka qaybtan aan qaabilsanay maanta waxa weeye qaybta microscope-ka iskugu jiraan laba qaybood urine aan mas-uuliyiinta degmooyinka Xaaji Saalax iyo Duruqsi ayaa iyaguna u mahadnaqay dhalinyarada mutadawiciinta ku midoobay ururka Ahdu soo dhaweeyay barnaamijka Heel Caafimaad ee laga fuliyay degmooyinkooda.
هداونا هاي دقمة الحاج صالح أنا أقول كل الله يوم ما قاعد دقمة الحاج صالح وها قدومي كوحين دقمة الحاج صالح وحلا هاي أوركا أهدو سودو وادا وحن سودو وين قام فرن ودقمة ديني وحن دلنا هاي ليد كافي ولا كم أفقدان ولنا هاي هوشة بلودين أدير له ودان وحولنا هاي كساكم الله خير إلى هاي بعد كتساسينا يا أنا كان وحوي إلى هاي كوي وعافي ما ترى أنا كسيلة هاي نقدر يقو يوم هاي waxaan maanta lan ku soo dhaweeyna ururka dhaqaatiirta ee ahdo soo dhawaada dadkiina baa daweeyneysaan wa markii koobaad aanu aragno dhaqaatiir dalkoodii iyo dadkoodii inta u yimaadaan si tabaracada oo aan lacag la'aana ugu shaqeynaya haday tahay shaybaarkii haday tahay dawadii haday tahay serviskii caafimaadka dhameystiran bay sidaan oo wax lagu farxo oo wax laga daydo جامع السلبان عمر بلشة تيفي مقالة برعو.